marka laakiin markii John Pombe Magufuli uu dalka la wareegay sanad 2015 ayaa wuxuu yiri agendarkayga ugu horeeya ay waxay tahay si buuxda ah in ay dawladda ugu wareegto magaalada madaxda ee magaalada Dodoma oo haatan ah magaalada madaxda dalka Tanzania en runtii shalay ayaa waxa isku yimid qaar kamida madaxda dalka qaar kamida dalalka afrikaanka oo halkaas ugu tacsiyeenayeen shacabka Tanzania iyo sidoo kale qoyska iyo ehelada uu ka baxay en John Pombe Magufuli runtina waxay ahayd markii labaad ay gabadha muslimada ah ahna madaxweynaha jamhuuriyadda Tanzania Samia Suluhu ay khudbad fagaare ka jeediso markii labaad ay ahayd dabcan markii ugu horeysay waxay markii saas loo dhaariyay khudbad yar oo gaaban ayay jeedisay laakiin shalay ayaa waxay qaar kamid ah hadalada ay soo jeedisay ayaa waxay ahayd qoftan idin la hadlayso waa madaxweynaha jamhuuriyadda midowga Tanzania waayo Tanzania waa waddan midoobay wuxuu la midoobay jasiidrooyinka maaragtay Pemba aan Unguja oo la isku dhaho Zanzibar marka waxay tiri waa madaxweynaha waana qof dumar ah waana qof u bisil hawsheeda runtii waxyaabaha maaragtay aan ajeebka ahaa ayaa waxa weeyaan waa markii ugu horeysay aan iraahdo the entire of Africa waa markii ugu horeysay gabar muslim ah oo xijaaban oo madaxweyne ah haddana you know madaxweyne oo maaragtay wadanka aan iraahdo ugu baaxad weyn geesta Afrika markay la fiiriyo en Tanzania way marmar waxa la yiraahdaa Kenya iyo Uganda hadii la isku daro weli ma gaari karaan baaxada ee Tanzania ku fadhido sidoo kale gabaasheed ayaa waxa taagneed gacan yaraheeda ama nirada ama gabar ka tirsan ilaalaheeda oo iyaduna xijaaban just beautiful aan ka codsado xagga farsamada in ay khudbadii ay shalay jeedinaysay madaxweyne Samia Suluhu. Mimi wa kaka zangu viongozi wakuu wa nchi na serikali mliokuja kutupa pole na kuungana nasi leo pamoja na wawakilishi wote waliowakilisha marais wao hapa, wakuu wa taasisi mbalimbali za jumuiya za kikanda na kimataifa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masudi, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, waheshimiwa jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania na jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wa Muungano na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa viongozi wa chama wakiongozwa na Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, waheshimiwa katibu mkuu kiongozi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, ndugu wanahabari na ndugu zangu wananchi na waombelezaji wenzangu, wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Waheshimiwa, niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana leo hapa kwenye tukio la kipekee kwenye historia ya taifa. Runtii daawadayaal, waa muqaal aad iyo aad u qurux badan markii loo fiiriyo inay tahay gabar muslimad ah oo xijaaban oo haddana gadaal gadaasheeda waxaa taagan staffkeeda oo eeduna xijaaban oo you know hadii aad fiirisid dalka Tanzania, inkastoo maaragtay si hufan aan loo soo saarin maaragtay dhabta tirakoobka, laakiin inta badan waxaa la aaminsan yahay muslimiinta dalka Tanzania ku nool in ay yihiin 160. Sidoo kale saameynta muslimiinta ama saameynta diinta islaamka ee ku leedahay gudaha Tanzania ayaa kaliya waxaa ka dareemi kartaa kuwooda masiixiga ah bisha Ramadaanka markii ay bilato. Inta badan si ay maaragtay u garab istaagaan waa sida hadalka eega u dhigayaan tunawa sindikiza
يعني وحالة جاية بحيث توقف كأنه سن عن تجري سك كرسانين وما خيابها سوح كسوع إنه إسقو إسله يعني دبن ماركتي قف كان مسلم كأو ماركتي إن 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 صومان سدوا كله وح كله إسكدا في حتى كود مسيحية هدي ماركتي هوتيل ضوضاء جشيد أما حتى مالها أيكو أي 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 كتو مدن أني راهضو وحاولين مسقولها بيا لو استجيو ده مركا تاسي أيا وحي كسينا يساد السنس سامين تدين تا إسلام كا كل هذا هاي قدها دلك تنزانيا سيدو كالي رنتي مساجد كا وآذان كاسي كييراي مساجد كاس أيا وحان كاوتسانا يا حاجة ماركتي فرسامادا إني شاشادا نوصو ساران أفر سانا كهور موقال كاس madaxweyne Samir Suluhu eedoo ah ku xigeenka madaxweynaha ayaa waxay ka soo baxaysay masajidkaas xilli ay soo gudatay waajibaadkeeda salaada jumcaha dawada al masajidkaas waxa dhisay Allahu naxariiste madaxweynihii hore dalka Libya Muammar Muhammad Gaddafi waa runtii masajid aad iyo aad baa xadiisa u weyn marka you know waxa weeyaan arin aad u qurux badan bay ahayd arin aad iyo aad la yaab leh u ahayd marka dabcan khadka taleefanka uu ku furan yahay sideed u soo dhaweysay gabar muslimad ah oo xijaabad oo xijaab xiran oo maanta ah madaxweynaha dalka Tanzania iyo sidoo kale ficil kale yaab kale uu muujiyay madaxweynaha dalkani Uhuru Muigai Kenyatta markii uu khudbadiisa xakiyay si aadanka loo dhageysto si aadanka loo maqlo كوهرنو IBS بنك غوب كستا يغور كستا أدوغو استعمالي IBS موبايل بنكين ديكسو أبليكيشن كا واستعمال أديق IBS موبايل بنكين سيادو استعمالش أبليكيشن كا فلن كلسو دو جوجل بلاي أما بستور كا كوهر IBS موبايل بنكين كدبنا قجي إنستول سيادو لسو دو كتاب كا أدوك استعمال تليفون كا أديق IBS بنك